kusoo dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saaro kombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo arbacaha qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajiya fahad yaasiin oo ka go'aan gaaray qorshe lagu soo xirayo madaxweyne axmed madobe islamarkaasina gebi ahaanba qorshe kala degay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka fahad yaasiin xaaji daahir ayaa ka laabtay go'aan ay ku doonayeen in lagu soo xiro madaxweynaha jubbaland axmed madobe oo wada tashi arrimaha doorashooyinka ku saabsan u jooga magaalada muqdisho islamarkaasina ay sahlanayn in si fudud lagu qabto madaxweyne farmaajo oo aragtidaani usoo jeediyey fahad yaasiin ayaa markii dambe laga gaaray go'aan kama dambeys ahi kadib markii laga baqay in qalqal amni uu galo dalka gebi ahaanba islamarkaasina wadahadallada socdo ay fashilmaan sidoo kale taliyaha nabad sugidda soomaaliya fahad yaasiin ayaa kula taliyay madaxweyne farmaajo wax kasta wadahadal lagu dhammaystiro islamarkaasina soo togan lagu xaliyo khilaafka jubbaland iyo dowladda federaalk soomaaliya in muddo ay hareeyey axmed madobe madaxweynaha jubbaland ayaa ciidamo aad u fara badan ku hubaysan hubka culculus iyo kuwa fudfud la yimid magaalada muqdisho waxayna si feejigan ula socdaan dhaqaaqa madaxweynaha axmed madobe iyagoo mararka qaar taagtaag geliya goobaha uu booqanayo axmed madobe islamarkaasina wadooyinka qaarkood dhammaan xirtaba madaxweynaha jubbaland axmed madobe ayaa deegaan u ah guri ku dhex yaallo madaxtooyada filla soomaaliya oo uu degan yahay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo halkaasi oo si weyn loo ilaaliyo natiijo xumo ka dhalatay doorashadii sanad ka hor ka dhacday magaalada kismaayo ayaa sababtay inay dowladda federaalk cadaadis xooggan ay saarto madaxweynaha jubbaland axmed madobe oo afduubtay doorashadaasi sida ay hadalku u dhigeen waxaana magaalada kismaayo iyo deegaanada kale ee jubbaland lagu soo rogay xayiraad dhanka duulimaadyada ah oo aad culus shir muqdisho oo ay garwadeyn ka tahay beesha caalamka ayaa meel xasaasi ah maraya wuxuuna weli ka furmi la yahay shuruudo adag oo ay wataan axmed madobe iyo saciid cabdulaahi dani si kastaba ha ahaatee riyada ay ku riyoonayeen fahad yaasiin iyo farmaajo uma suurogelayso islamarkaasina haddii ay xoog muquuniyaan waxaa macquul ah gebi ahaanba dalka qof walba inuu qori qaato islamarkaasina magaalada muqdisho lagu kala cararo taas ayay ka cabsadeen waana gediyeen arrinta oo islamarkaasina waxay iminka go'aansadeen in arrintani xal laga gaaro dhinaca kale qorshaha weyn ee ururka al-shabaab ay ka lahaayeen iskudaygii lagu qabsan lahaa magaalada balcad maadaama saacado ay haysteen xaafado ka mid ah magaaladaasi wasiirka amniga dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa ka hadlay weerarkii ay waaberigii shalay dagaalyahanada al-shabaab ku qaadeen magaalada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe maxamed cabdiraxmaan khayre oo ah wasiirka amniga hirshabeelle oo la hadlayay laanta afka soomaaliga ee b b c da ayaa sheegay in dagaalamayaasha weerarka soo qaaday aysan u suuro gelin inay magaalada gudaha u galaan maadaama warar kale ay sheegayeen in xaafado ka mid ahi ee in muddo ay haysteen wasiirka ayaa sheegay in hadafka al-shabaab uu ahaa inay qaraxyo ku xidhaan buundada magaalada balcad balse aysan taasi u suurogelin wuxuu sheegay in khasaaraha dhanka ciidamada dowladda uu yahay hal askari oo dhimasho ahi iyo saddex kale oo dhaawac ahi dhowr jeer oo hore ayay al-shabaab weerar ku soo qaadeen magaalada balcad ee gobolka shabeellada dhexe waxa uu yidhi balcad sidaa og tahay waa istaraatiiji waana magaalo xiriirisa muqdisho iyo shabeellada dhexe sidoo kalena shabeellada hoose xiriirisa marka maadaama deegaankaasi uu yahay mid istaraatiiji ahi ayaa keenaysa inay ku soo laalaabtaan ayuu yidhi wasiirka amniga hirshabeelle dhinaca kale war ka soo baxay al-shabaab waxaa lagu sheegay inay weerarkii halkaasi ka dhacay ay ku qaadeen balcad ay ku dileen afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya dadka deegaanka ayaa sheegay in kooxihii dagaalka soo qaaday ay u suuro gashay inay qabsadeen dhowr xaafadood oo magaalada ka tirsan islamarkaasina ay maxaabiis ka sii daayeen xabsiga ka hor inta aanayn dib ugu laabanin degmada balcad oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga xigta magaalada caasimada ee muqdisho ayaa bilihii tegay bartilmaameed u ahayd kooxda al-shabaab oo ka fulisa weeraro kala duwan oo qaarkood ay yihiin qaar dhabagal ahi maamulka degmada ayaa marar badan dowladda federaalka ka codsaday inay soo dirto ciidamo magaalada iyo gobolka ka xoreeya ururka al-shabaab balse cidna ma dhegaysan baaquuda dhinaca kale wasiir godax barre oo wax laga weydiiyey natiijadii muranka dhalisay guddiga horumarinta adeega bulshada arrimaha bini-aadinimada ee warfaafinta iyo dhaqanka golaha aqalka sare baarlamaanka soomaaliya ayaa kulan xuguraysi ay la yeesheen siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada soomaaliya master godax barre kulankani ayaa waxa uu ka dhacay xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya guddiga iyo siihayaha wasiirka ayaa waxa ay qaateen kulan saacado socday
kulanka markuu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay siyaayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka soomaaliya waxa uu sheegay in guddiga uu warbixin guud ka siiyey waxbarashada wasaaradda waxbarashada natiijada imtixaankii dugsiyada sare ee dalka iyo arrimaha jaamacadaha soomaaliya guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada arrimaha bini-aadinimada warfaafinta iyo dhaqanka dowladda federaalka soomaaliya axmed macalin cumar nadiir ayaa sheegay in siyaayaha wasiirka waxbarashada uu warbixin guud ka siiyey waxbarashada dalka iyo halka ay marayso labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa si aad ah loo hadalhayaa natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee dalka iyo kaalimaha ardayda galeen islamarkaasina ardaydii dhacda halkaasi ayaa waxaa ugu badnaa ardayda magaalada muqdisho islamarkaasina aad ay dadka u niyad jabeen madaxweyne farmaajo oo farta ugu yeeray maamul goboleedyada dalka waare lafta gareen iyo qoorqoor islamarkaasina inay yimaadaan magaalada muqdisho kana soo qayb galaan 10-ka bisha shirka ka furmaya halkaasi xili madaxweyne waare oo maanta uu ka degay magaalada baydhabo halkaasina ay ku leeyihiin shir wadatashiya saddexda maamul goboleed ee ka maqan magaalada muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ku casumay madaxda dowlad goboleedyada ama dowladda xubnaha ka ah ee federaalka soomaaliya in ay ka soo qayb galaan shir ay u dhan yihiin dowladda federaalka dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka banaadir kaas oo looga hadlayo xaalada dalka arrimaha doorashooyinka iyo amniga shirkan oo dhici doona 10-ka bishan aynu ku jirno waxaana lagu dhammaystiri doonaa hannaanka doorashooyinka dalka iyadoo uu saldhig u yahay heshiiskii dhuusamareeb 3 oo ay ka soo baxeen qodobo lagu qeexayay hannaanka doorashooyinka ee dalka wajahaya sida uu sheegay agaasinka warfaafinta ee madaxtooyada qaranka filla soomaaliya madaxweynaha puntland iyo jubbaland ayaa haatan ku sugan muqdisho waxaana lagu wadaa inay madaxweynayaasha hirshabeelle galmudugii koonfur galbeed ay iyagoo casumaadda soo gaaraan ama ay magaalada muqdisho soo gaaraan si ay uga qayb galaan shirka muhiimka ah inkastoo weli aysan caddaynin mowqifkooda shirka cusub ee lagu baaqay islamarkaasina uu ka dhacayo magaalada muqdisho xilli ay ku sii qulqulayaan magaalada baydhabo halkaasi oo saddexdooda ay ku soo wada tashan doonaan islamarkaasina macquul ay tahay in halkaasi ay ka soo horjeestaan warar qaar ayaa waxaa sheegaya madaxweyne farmaajo in saddexdaasi maamul goboleed lacagyo u ballanqaaday inuu gebi ahaanba hakiyey islamarkaasina ay macquul ay tahay inay ayagana xagga ka soo jeestaan iyo baydhabo dhinaca kale madaxweyne waare oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada baydhabo islamarkaasina halkaasi shir wada tashiya uu la leeyahay madaxweyne lafta gareen waxaana la filayaa inuu qoorqoor halkaasi soo gaaro waxaa magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waare iyo wafdi xooggan oo hogaaminayo garoonka diyaaradaha magaalada baydhabo waxaa ku soo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha hirshabeelle hogaaminayay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi waxaa sidoo kale la filayaa saacadaha nagu soo aadan in uu soo gaaro magaalada baydhabo madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor iyo wafdigiisa uu hogaaminayo halkaasina uu taagaari doono magaalada baydhabo ayaa la filayaa in kulan magaalada baydhabo ayaa la filayaa in kulan wada tashi ah ay ku yeeshaan madaxda maamulada koonfur galbeed soomaaliya hirshabeelle galmudug kuwa oo ka arrinsanaya hirgelinta qodobadii ka soo baxay shirka dhuusamareeb 3 iyo shirka muqdisho ee lagu casumay islamarkaasina aan caddayn inay halkaasi aqbalaan iyo inay diidaan si kastaba ha ahaatee siyaasadda soomaaliya maamul goboleedyada iyo madaxweyne farmaajo oo ilaa iminka isjiijiidkoodii uu sii dheeraaday dhinaca kale madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi oo shaaciyey ujeedka kulankii hawiya u qabtay madaxweyne madoobe iyo saciid dani cali mahdi maxamed oo ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ayaa shalay ka qayb galay ama kulanka uu soo agaasimay kulan qaqada sharaf ahi oo siyaasiyiinta beelaha hawiye ay u sameeyeen saciid dani iyo axmed madoobe ayaa ka hadlay ujeedka kulankaasi cali mahdi ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa mid soo dhoweyn oo aan la xiriirin arrimaha siyaasadda islamarkaasina ay mutaysteen madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland waa sida uu hadalka u dhigay wuxuuna ku tilmaamay saciid dani iyo axmed madoobe inay yihiin laba madaxweyne oo qaranka soomaaliyeed meel weyn uga jira xilli ay dhowaan ka hor yimaadeen shirkii dhuusamareeb 3 ujeedka kulanka waa marxabaynsiinta iyo soo dhoweynta madaxda noogu timid puntland iyo jubbaland waa laba madaxweyne oo qaranka meel weyn uga jirta qiimo weynna ku leh ummadda soomaaliyeed ayuu yidhi wuxuuna intaasi ku sii daray way naga mutaysteen in aan soo dhoweyno cid kasta oo dadkeeda wanaag u samaysa sidan oo kale iyo si ka fiican ayaa u soo dhoweynina ayuu yidhi cali mahdi madaxweynihii hore soomaaliya cali mahdi ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inuu ka hadlo xaaladda cagiran ee dalka xilli uu dhowaan si kulul uga hadlay qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan dalka oo horseed u tahay arrimaha doorashooyinka dalka oo ilaa iminka layska daba jiitamayo